كرة وركسن كسر ودا برمشكنا حقد وندى وكسوك دنو ربعين الصومالي دا يحقد دبلوماسية دا الدجال حستا كوني وقار كميد حقد دولي دا يدبلوماسية دا واني ديسو قد بدونو ودا حول أمريكا كشو بايدن وكسي كيدا دلك السعودية كد مركي محمد بن سلمان وعقابي دلك أمريكا كسوا كوخص باي بغشادو مدا حول أمريكا كا يندمان كيساس كمحمد بن سلمان لحدي دا يدلكي جمال قاجوقي مريكا كوسو قبا قبايو يو سعودي وكود واقضي إن أي سي دينيسو دمان محابيستا أي سياسة يدو دونيس إن لوناتيو حريرك مريكا كا إيو كيسك وقليا بدنا أو تبنان سنو كيسو سعودي دالك توريغا أو تدبات كاني مركا لمحكمتك سو موقضي نيسو دسانة جرا أو لوهايستو إنو قورسدي ماموسي دي دسانة جرا كدبنا ديلي سيهنتي ديدا أولو ريغو أو دقال وكتاقين يهي دحالك أي كتاكتاي مامداسي يحوقك لأ يدقسن دونتان ساعدا كدب مركي شبكة سيانان مريكا كأي شاعة قادة إنو جرو قبل قبل يقود بيسي كلهم الأحمر يدونا بدحولا مريكا كشو بايدن يا أمريكا السعودية محمد بن سلمان يستدوك لأ شاعين الدلبات كيمي سركال كيهوري أمريكا السعودية ساعد الجبيري سيلوسو أفجرو dagaalka sharciiga ah ee ka jira gudaha boqortooyada Sacuudiga waxa lagu xiray in la sii daayo wiilkiisa Umar iyo gabadhiisa Sahra kuwaas oo xidhan Saudi Arabia sarkaalkani Al-Jubairi ayaa xaqiijiyay saxnaanta macluumaadkani ay sii daysay CNN iyo dadaalka lagu jiro in dhammaan Sacuudigu uu sii daayo shakhsiyaadka ay xidhan ka hor booqashada ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden dalka Sacuudiga ila ku dhow qoyska Al-Jabri ay hadal gaar ah oo ay siiyeen shabakadda CNN qaybta Carabiga waxay sheegeen in kastoo Dr. Saad uu dafiray in wax qalada uu sameeyay haddana waxaa si niyad leh uu soo jeediyay in la soo afjaro dagaalka sharciiga ee kala dhaxeeya Maxamed bin Salman ila waradyada iyo inta ku daray intani ay u adeegi doonto danaha Mareykanka iyo Sacuudi Arabiya labadaba sababtoo ah haddii lagu guulaysto waxay soo afjari doontaa dhibaatooyinka xidhiirka ee ka dhexeeya xulfada iyo wadaaga taariikhiga ah ee Sacuudiga iyo Mareykanka oo sanadihii ugu dambeeyay isku khilaafay dhowr fayl oo ay ugu weyn tahay dagaalka ee dalka Ukraine iyo arrimaha saliidda ila ku dhow qoyska Al-Jabri ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta Mareykanka haddii dowladda Sacuudiga aysan aqbalin talabaadkani marka waxa laga yaabaa in xidhiirka Mareykanka iyo Sacuudigu uu gaadho heer gabagaba ah kadib markii maxkamad federaali ah oo Mareykanka ay meesha ka saartay eedeymaha musuqmaasuqa ee Maxamed bin Salman uu ku eedeeyay Dr. Saad waxay caddayn doontaa in eedeymaha dhaqaalaha ay ahaayeen cudurdaar been abuur ah oo uu sameeyay amiirka ee dalka Sacuudiga si uu bartilmaameedsado mucaaradkiisa ila waradyada Mareykanka ay soo xigatay CNN waxay sheegeen in aqalka cad uu ka shaqeynayo qabanqaabada kulan dhexmara madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salman waxa laga yaabaa in kulankaasi uu qabsoomo bisha soo socota waxay tilmaameen in isku daga qabanqaabada kulankani uu ku soo beegmay iyada uu jiro khilaafyo badan sida xiisadda ee dilkii Jamal Khashoggi iyo kiiska Al-Jabri waxa inta dheer in Al-Jabri dhawaan aqalka cadi uu soo badhigay in la dhameeyo dhamaan wixii khilaafaad ah ee dhanka sharciiga iyo dhaqaalaha ee ka dhaxeeya Maxamed bin Salman haddii loo soo celiyo labadiisa caruura Saad Al-Jabri ayaa horey Maxamed bin Salman ugu eedeeyay inuu qorsheynayay inuu dilo si la mid ah sidii uu dilay saxafiga u dhashay dalka Sacuudiga Jamal Khashoggi oo lagu dilay qunsuliyadda dalka Sacuudigu ay ku leedahay Istanbul Saad Al-Jabri ayaa markii hore ku sheegay waraysi uu siiyay barnaamijka 60 minute oo laga sii daayay kanaalka CBS bishii Oktoobar ee la soo dhaafay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa koox calooshood u shaqaystayaala wuxuu u diray in ay dilaan isaga oo masaafiris uga maqan dalka Canada wuxuuna sheegay in la bartilmaameedsaday kadib markii uu ka baxsaday dalka Sacuudiga markii dhaxal sugaha uu xukunka la wareegay sanadkii 2017 وحكم عنايي إن متكم إذا أصحاب ديسا يوجد دين إن الغيابه إنه لكل ما حال الله مذا تيس حافق السعودية الجمال قاجوقي ساد الجبري وكم إذا دقائق معارض كا إدبت شوكة كعدلك السعودية وكجوابي سؤال ويديي إن محمد بن سلمان وأبع سنيو عبسو كقبو إساقا وحوشاقي إن محمد بن سلمان وكعب سنيو حكت وكايو تلك السعودية وحيابا سيدا قاركا محمد بن سلمان وقبرت المامد سنيو الجبري وحوشاقي إنا كميتاي كلان سنة كلا ودي كوني أفريد تمكي دحمري أمير محمد بن سلمان وأمير كهدا إدلك السعودية يمدحي هراء سردونكا إدلك السعودية محمد بن نيف وحينا هايد صدح سنة كور انتي أسلحوكو كلاوريجن محمد بن سلمان الجبري وحوشاقي إن مركز أوهلي تقنينا استبتشوغا والله حديدا حاولو قالو سعود وكفلين لها دلك كندا وحو انتا قدر يرحمناها كوحداسي كندا أي تاقين بشي أكتوبر السنة كالبادي يكون يستيه تمانكي إسلام مركزنا أي مملكة كندا أو ديدين إن دلك أي سوغلان مركي أي بيانكا شاقين هولوهو دا أي أسعودان أولغاهلي وحيابا شاكيلة سراكيشة كندا أي خوشاقي برامج كاللحظة دقيقة إن أي كورقبين دعدوي كني waxay ku tilmaameen hanjabaadaha koogab ahaanba aan la aqbali karin aljibri waxaa kale oo yidhi maamulka sacuudiga ayaa xidhay laba ka mid a 8 carruur ah oo u dhalay argoosi kadib markii uu ka cararay boqortooyada sacuudiga si kasta oo ay tahay dhexal sugaha sacuudiga maxamed bin salmaan ayaa dhagiisa ku cadaadinaya in maraykanku uu soo afjaro dhammaan kiisaska la xidhiidha jamaal qaajooqi qaar ka mid a dhaqaaqayaasha caanka ah ee sacuudiga أي داها كقاضي تفاصيل حيسو بدن أو كسابسن قبل قابضة لو ديارين أيو إلا كسو أبشرو خلاف كود حيا بدحونا أمريكا كشو بايدن يدح لسوقها محمد بن سلمان وحنا أيكو معنيين انتر أي تمي كد مركي محمد بن سلمان أو قد بيي مريكا قد دلباتكا أو كواركو إن وشيكيس أو كبت بادين أيو فنانك عانكا يودوشي ديلك السعوديكا مجاهد أي قراء لصودك تويتركا wuxuu ku sheegay in booqashada wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee sacuudiga amir khaalid bin salmaan oo ah walaalka maxamed bin salmaan oo maraykanka uu ku tegay toddobaadkani oo si ayda maraykanku ay u samaysay si loo hagaajiyo xidhiirka sacuudiga iyo maraykanka fanaanka mujaahid ayaa tilmaamay in ilaa hadda uu jiro ballanqaadyo uu sameeyey maxamed bin salmaan inuu fulin doono si loo hagaajiyo xidhiirka maraykanka waxaa ka mid a in la joojiyo iskaashi kasta oo istaraatiiji ah oo sacuudigu ay la yeelato shiinaha iyo in kor loo qaado waxsoo saarka saliidda kadibna la sii daayo shakhsiyaadka ee qoysaska sacuudiga saraakiisha sacuudiga ayaa sidoo kale sheegay in maxamed bin salmaan uu doonayo in maraykanka uu ka helo laba ballanqaad oo ah in la joojiyo dacwadaha isaga ka dhana iyo in Biden uu booqdo sacuudiga waxa uu tilmaamay in arrinta ugu horeysa saraakiisha maraykanku ay sheegeen in dacwadaha intooda badan ay ku xidhan yihiin garsoorka balse aljibri waxaa lagu qanciyey inuu ka noqdo kiisaska la xidhiidha maxamed bin salmaan intaa waxay ku dareen in haddii madaxweynaha maraykanka Joe Biden uu tago boqortooyada sacuudiga uu u jilba joogsan doono maxamed bin salmaan waxaa kale oo xuseen soo saarista amar kor loogu qaadayo هاشتاج سعوديكا أو لقمة جعابو بايدن كدب وقشدة وكتجي طلق مريكا ويسرق حجان كدفاع سعوديكا خالد بن سلمان أي قراءة الأولى برتيس تويتر كا وعوجها اللي وقشدة سمريكا يقولك وقلك عادي كلية شيء حجية دفاع مريكا لورد أوستن خالد بن سلمان أي يدي يدو وهجيو دحل سجها ما أنت وحنا لكل ماي حقيقة دفاع مريكا لورد أوستن وحنت بيوجد كسمين إسكاشك السعودية يمريكا يندن عيادة إسكاشك استراتيجيات إيشرا لسي أن بقاضو يهرمر مستقبلك كارهن إن الدفاع يوم اللي ترجع أرحية لبعض اللي صاحب بدأ صدق له وسيرك حقيقة الدفاع السعودية وعشاقي كلن بلارني أولياء شيء حقيقة دفاع السياسة مريكا يقولون قدّوا الشركة أغشينت استراتيجية أوضحية لبدأ وسارة الدفاع وحنا كود هذا اللي لعدوين كإستبدالات دقدقة إهرقبل يكون عالمية يدور فيل والله حدا تاجرات أمنية يحصلون ده قبل كا يعلم كبا كاستكلا ننفقيرة أو جرسدي هو يويلا نحلن $1 مليون أو دولار أو كهلا يحاس كيسا أو كنتن يلبسون كوينيد أي حد النقضي تعودي أوداريد تلك تريا سنة كلا بدي يكون إيشانتي سجوتشر الباطن يلبسون شر هارون إركشي وحلاك المي هتيجي نوران أو كنتن يلبسون كوينيد يدو شرتي تضباطن يأفرسونه حلقاسي كد مدبدا أو جرجدا أو كنولا هارون أركسي وحجور سدي هتيجي نوران أوسيتهن يسد حسنا شرا سنة كلا بدأ يكون يأفرد تمانكي سوق مركز شري صدر يكوسنا كدب جور كلا بدأ يكون يأفرد تمانكي جور كن أي سعودي شنسنا سنة كأفراد ولا شيء أي دعوة وجود بسي محكمة إلا باب يجور كني هو يدو يالكا هتيجي نوران أي جريوتي إسلا سنة كاسي يدو شرتي سديتا يلحسنو هتيجي وعي هي ستي العكودو $1 مليون ويقوتكتي ولا شيء يونيكي دا هارون إركسي سكتهاتي ولا شيء يعود ستي إلا باب يو كوركاسي يدو صدوك لكو إيدايسي لمشادا ولا شيء نقيب وكلها هارون إركسي وحشاجي إن بلوي وقشك كأورورين شري كوريجا إهديجي وحنا أوشاجي كذب إن أعاوي مركض بدني أي كقاعتين العجب بدني تدك قار إياد بي والعكت دي قاعتي وحنا ربي إن العاويو أي كد عودي أنت وحكدري إن إسجا يهديجي نوران وأهو يد ويلكا أي وضن ولاين قد عن لبي 8 سنة marka lagu daro muddada guurka ka hor Ericsi wuxuu yidhi waxaan isku guursanay jacayl waxay ii sheegtay inaysan doonayn in hantideeda cid kale ay qaadato sidaa darteed waxay igu wareejisay hantideeda waxay rabtay in aniga ay iga tagto waxayna ii sheegtay in ay heli doonto qof kale oo guursada haddii aanan aqbalin ayuu sheegay Harun Ericsi hadda ma awoodo Harun inuu helo hantidani maadaama maxkamadda Turkigu ay go'aamisay in la xayiro hantida ee hatiisay dacwad oogaha sidoo kale wuxuu sheegay in Ericsi uu dilay hatiisay si uu la wareego xalkeeda Harun Ericsi wuxuu kula kulmay hatiisay guri dabaqa oo ku yaala Istanbul Harun Ericsi ayaa ku andacooday in uusan weliga ku tashan in hantida xaaskiisa uu qabsado waxaa laga helay xanuunka asaasiga dhimashada ka hor anaguna waxaan ahaa xalka rasmiga ah ee dardaarankeeda laakiin weligay ma iibin qayb ka mid ah hantideeda ayuu yidhi Harun dacwad oogayaasha hadda si kasta ahaatee waxay ku andacoonayaan inaysan jirin wax sharaxaad kale marka laga reebo tana dhaqaale inuu u guursaday ninkani وسطن يكو سنة شرعة إنو قرصدو هاويني داني إستيتن يسدح سنة شركة وغبتي عدرك أساسقا وعزدو كلا دعوات قونيئة إكا قدبيين أركسي ولغو إيدي ديلكا إنكا سو أيسان عدين قابك ديلكا سدو شاقي ورغيسكا ديل الصباح إتركيكا حقانو نغيطا سادو هشو حقان يحوق ديريا لغيسي هيلاوين حقتشينا سبسكرايبك إلا قرينتا وربحنا دنني نقول لك